sano ayaa laga joogaa intaanan ku arag Sunil. Sunil, adiga meel walba aad dunida ka joogtid ii soo laabo. wiilkan Mustaf Ajay ayaad raashinka hormarinaysaa, maxaa yeelay waxaan rabaa in aan hawl yar u dirsado. Okay, Mustaf Ajay, si fiican raashinka u soo cun, ani adigana waa sheekaysanaynaa orod. Hay, laakiin si amr uga soorani xaq ma jiro, maxaa jira? Ha isbarin, isbatoori dhegayso. Haye, meeshaan sharci ayaa ka dhisan. Haye, waa in nidaamkiisa lagu wadaa, waayo dadkan faylka aniga ayaa u horreeyo. Cuntadana lambar kow aniga ayaa la siinayaa, cid iga hormari kartaana ma jirto. doofaar yaa xun ma anigoo isbitaal adkaa ay ugu saaran celinaysaa wariyaha maxaa taa adiga dalahay fiira bulsho leh naga tagayan kule wariyaha si fiican hadal sheego dhegaysta ninkii isku dayaa hadalkayga hadal inuu dul saaro ballan waxa igu ah sida ninkana u galay labu jibaarkeeda inaan u galo waa dii faatay oo malaynayaa amarkaygeenu waxaad ku din hay weydiinayaa su'aal la yaab leh. Sidee ku dhacday adigoo maanta dhan aniga igaraacayay in aad daashid, laakiin anigoo igaraacaysay maanta dhan in aana daalin? Taasi waxay caddaynaysaa anigii kartideyda iyo awooddeyda wax hoos u dhigi karaa inaysan jirin. Labiskan kugu jira ayaan kugu sharfayaa mooye bariiska beddelkiisa lafahadan ku qadayn lahaa maanta. Fucking dhoqosh Adami Tidio.
jirtaan waxaa lagu gaarsiinayaa inaad inaanu deeyo dhilqaan iyo wax ka gabac in jirtaan haddana waxaa ku cooyaa xafiiska oo maamulka taliyaal ee cooyaa ha taliyaa ku cooyaa soco hor jirkiisa laga kasooyaa inaad farxooyo golaa gulama absaanka ahu laakiin meeqa ayaad isinaysa aniga lacag calooshaadan ku kiila jabkan oo ku buuxinambula waatana iyadoo baa ku jirta gola gulama absaxanka awulanka ho sabax sabax maya uguma talagelin ninkan gacantiisa ayaa jugsiisa kabacdi rashiid wuu ku daatay laakiin hadda aniga ayaa kaa tirtirayo waryaahoy jakadan shirkada suuriya laga soo gaday markaasaa rabtaa marak kulel inaad ku daadisid miya goona gulama absaxankaahu waa lidhaha ayuu rantigaahu adiga ma aha waxay sidaan u daldal maaya ee isku halleyn ayaa leedahay ayaa ku yidhahday iska daa maxaa suubi kartaa waxa aan samayn karo anigaa ku tusinaayo ee ku fasax eeyahan dhinacyada iyaga dhegan inay sii daayaan iska daaya huwa waa ku salaamay isbatoore waan kaa qaaday kale kafaayaame bas weeye absaxankaahu kulaelaa kaa muuqdaa ma adigaaba kulaylkayga arkay weli bal gacantaada hal mar jirkayga saar adigaa arki doontid kulaylka markaas habarta haddii naaska bidax aad ka nuugtay ma aragtay waxaan ku ballamayahaa beri afar saac afar saac subaxnimo waaye imaahe afar saac juustaan ku sugaa haddiid kulushahay ma aragtay mishaariyaan kuugu karsaa dabcama waayo kaale ha dhawaaqini adiga waxaad iska dhigtay nin ballan ii qabtay ballantaasa ka bixin ee waqtiga ilaali huhu waxaha kaale kaale waryaahay adiga waxaan kuu keenay meeshaad dulaynaayo xaqdad wili kamalyaariyaan kadhiga axsaanaad guusubi bilaahi ma igu daransaa shan daqiiqa kale haddii ila joogtid kalyantigadan waa iga hadeen duudub igu dhafa kutuuga bax imad war lacagtaydii bar lacagta waa ku sii haso lacag mku diiday leba ku dhaway imad dadka iga burin hooshilinkan hal rabi ballanteenna waxayd caloosha buuxo iyo jabka buuxo waa kusoo sabahayle ay malisxooda anaa ku aqaan alotaayo sunil boorsa dhadi boorsa dhadi isbatoor isugu xir masoo khad waa kaasiina waa kala goosayna boorsa ayaa kaa dhacday ee qabso waad mahadsan tahay aad iyo aad ay u fiican tahay ho shantan boqol abaalmarin u qaado waad mahadsan tahay isbatoore uma baran shilin aana shaqaysan inaan qaato laakiin tan aan shaqaystay dhididkayga ah sina kuma cafiyo waa fiican tahay aawe cabdikariin aawe cabdikariin baaqayaalka si fiican u xiraya cabdikariin waayah mudanaan xiraa dawlaa tahay koofidaahu ma timid
saacadda ku xiran si fiican u eeg waqtiga ay ballamaysay soo kuma imaan waa ka xumahay laakiin adoo dooni inaad soo gashid minin libaax asleh almeel ha u gari ilaa asle iska soo wada guri libaaxa dhihin meeshaan ee waxaad tidhaahdaa guri dooli okay jagniika kabotiba belgiumka abshaxankiisu dhiiggiisasnii gaari ninkaan waxaan rabaa kabeemey inaan korkiis ku dheelo kabeemey ka hilmaamay inaan kuu sheego maanta dhan waad igaraacaysay adiguna waad daashay anigoo ah qofkii aad maanta dhan garaacaysana weli ma daalin sideedaba waxaan caado u leeyahay qofka cadowgayga ah ee igaraacaya ilaa uu ka daalo anigoo inaanan daalin sidaa ii garaacaysana adiga oo keliya ayaa daalaya waxday hadda maxaa markiisa rasuul masluubi jiri sacma goolaa gooska isii awulankaahu gacantiisii barashadaada runtii aad iyo aad aan ugu farxay maxaa ka shaqaysaa ii sheeg shaqadii aan ka shaqayn jiray adiga dartaad ayaan uga soo tegay shaqo doon ayaan ahay haddar ayaan shaqo u baahanahay aniga okay ka gudub maxaa qaban kartaa shaqo walba oo dadku aysan qaban karin ayaan qaban karaa laakiin seega feeradaahu baawurkaanaad wadaysaa garaashka si sharaflaha ku geeyey furihii aawe fura annaga dadka fura markay adeegsahayaan abshaxankaahu maskaxaan adeegsanaa haddana soco baawurka wad soco okay fufo ku gala dhe awatada hu etadahu krishna sidaad adigu u hilmaantay hal shay inaad ii sheegtid aan anna hadda aan u hilmaami hal shay inaan kuu sheega haddaana kuu sheegaa baawuurka aad wadatid baawuur lasoo dhacay waaye haddaba ogaaw ama kabod ama wad wado ilaa beri karishna talefinka waxaa kasoo urooya inaan naxday weli yaa ku gaari aad maaba shuwantibe weliba baawuurka waxaan kuu sheegaa waxweyn inaad isku fuula gadaal waxaan kuu saaray samsanaayad lacag eh samsanaayadaas lacag adaa leh qof kula leh meela fiiri midkaahu gadaal kuu fuula krishna ninkaas annaga waxaan u dilnay infermashinkeena ama sirteena asrayo boliiska inaas u geeyo awatadiis huu annagana waa khaarijini haddana kolley baawurkaas kuu saaran yahay brobaleemkiisa adala isku haystaa heedkaaga fiiri hadda boliis agagaarkaaga ma ka dheeraa awatada iyo abshacanka huu aan ku leeh
waraa yakoo ay dabalki feerweena golaa golaa musaafir kasta ka war hawda laga gidinayaa saadan waa xabaad oo saaxiib kanba saadan wuxuu dhaya aniga ma dirin ninkan aniga ma dirin waa la qabanan kula wal la fajibina golaa golaa ma isku taa golaa golaa ma afshaanta hu warniyo ninkan biryan waa kaxsan yahay golaa golaa ma ninka faris fokista ma aragt afshaanka waa le waa ina hadda u dhamaatay maskiinkaas meesha kugu daran kule saxadan waa xabaad oo yaya aryaa u gargaara kaas waa dhiban yahay golaa golaa ma dabalka hu runaantii golaa gulaamo shaqo aan aad iyo aad uga helay ayaad isiisay asagaga huwa abartamentadan dhan adigaa leh furaheedana waa tana absaxanka huwa lacagna waa tana beri wejigan aan kugu arkay isoo bedel eedada huwa waxaan filayaa wejigayga markaad soo hor istaagto inaad ina aqoonsan doonin berrito shaqo wacan huwaya huwa mudane goora gulaama ninkan jinni miya bini aadankana waa ka duwan maxamed saadiq ninkan jinni ma aha rafad aan ugu jiri iyo raya dheer ninkan oo kale inaan helo waxaanna aaminsanahay meel kastoon u diray in iska soo baxayo abshaxankiisu wa awoodtadiisu wa zubi seeran u dhacday ii sheeg wareer gooya horta waxaan ku haaya moota waxaan kasoo boodi sar ninaa waday mootada kumaan dooskii wasiirka waday intii xamada ay furfuri lahayen ii kala musoo fafarjiyin gacanku dhiiglaha ma dhintay gacanku niiglaha ma dhimanin lama kumaan doosaa meeshaas aku ruuxba nasiib waxaa leen wasiirka ma dhimanin waa nahay laakiin namada garab iyo wejiga dhaawac ka gaaray waa kaas cunuka meel kastana waxaan saarnay bando busaanjayaalka tareenka busaanjayaalka baabuurka sarfiyo baaquli meel aan istaanbay oo bando aan saarin ma jiro idhegeysa zubi eelaboorka bando ee saaraysa qofkaad ka shekisidna qadaadka ayaad ugu jibinaysa qufin marxaba talin wareer gooy waxaa la yidhahdaa bonga iyo baakoortiisa waxaan ahay wariye ka socda wakaaladda wararka ee zona bal siday wax u dhaheen noo sheeg ana jagnayaa la yidhahaa wasiir mahad booro kaamiradan ruwa inaan kuga aruursado si wax u dhaheen ma sheeg horta qof kastoo daacad ah oo waddada toosan ku socdo waa shikilaa dhibkan oo kale inuu la kulmaayo anigana waxaan jecel lahaa inaan u sheego dadkiiga aamisa fiirada qaldan oo u maleeyo inaan la shaqeeyo dadka burcadda ah war midila taaniyo haddaan burcadda la shaqeeyo in la dhaawacayo dhaawac nigu dhici lahaa haddii aan la shaqeeyo dhibkaan oo dhan maanti ma soo gaari lahayn waayo ani waxaan ahay nin daacad ah haddana waxaa u sheegayaa dadka dhan inaan ahaanig nin daacad ah oo dalkiisa difaacayo nin kastoo sharci ka soo horjeedana waxaa igu ballan aniga inaan ka soo horjeesto waayo waxaan ahay nin dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo ma ihi sida burcadda oo kale nacad qaata ama waddankiisa khiyaanayo haddana waxaan jeclahay inaan u sheego dadweynaha indi oo dhan inaan ahay nin daacad ah dalkiisa iyo dadkiisana waxuu qabanayo haddana waan la socdaa burcadda oo dhan inay daawanayaan haddii falkan jooji waayeen waxaa igu ballan ah tallaabo sharci laga qaado duqaanuuba kalaamayay saytarino may saytariri wax kamra oo kuquryaad oo markaana war saytariin ha lagu dhao ama saytariiri ha lagu dhao kolleyba soosay ma wadatid qatariaaaysha taliinka soo dhawaadhiiso oo qaada lacagtan shaqadaadina si wacan ayaad u gudatay sabaa jirtaa brimo laakiin aniga waxaan la yaabanahay aye ninkaas aniga xabadda beer kaga dhifan karo sababta ay tiri garab kaga dhif arrinta ku jirto ayaan la yaabanahay weli war adiga nacas ayaa tahay ninkaas haddii aad xabadda ku dhifan lahayd wuu dhiman lahaa maxay tahay faa'iidadii ugu jirta aniga war ninkaas xabadda garabka aad kaga dhufato waxaan rabaa qalbigiisa cabsideen inay ku abuuranto asiga wasiiru keliya ayuu ahaanayaa laakiin xukunka aniga ayaa la wareegayo daaba keliyalow hadalkiisana dheedheel ha u malayn saytarinoo kubta ayuu ka qasayaa qof walba
baabuurta si fiican baa loo baalaya seytrinin oo ku jira baalbaabuurkan maxay tahay baabuurkan orodka lagu gudbay war baabuur baa gudbay waa ka daba fulayna soo bax ilan waa adiga soo maha maxaa dhacay laakiin may dhibaata ma laha laakiin adigan kula yaabanaya maxaa dhacay gaarigayga maa xoog u socdo maya maya waa maxay sababta lii joojiye waayehe saaxiib gaarigayga xoog uma usan soconin laakiin adiga ayaa xoog u socotay waxaan la yaabanaya shalay kabliyar xun ayaad ahayd maantana baabuur san u qurux badan ayaaba dhexda ka fadhisaa ma il ayaa kuu booqday mise sheeno kale ayaad wadataa haye isbatore simbiri dadka rajada wan wanaagsan leh dhaqso ayay horumarku gaaraan ma la socotaa taas war dadka dhaqso inay horumarka gaaraan rabaan badanaaba jeelka ayay muufaqaleel ka cunaan nimaan dhidin dhere kuma seexda ayaa layidhi isbatore aniga dhidid ayaan u soo maray daldhalaalkan haddaba ma iga xun tahay aniga daldhalaalkan aan dhexda uga jiro aad iyo aad ayaad ugu nooraysaa baraawo caleyk laakiin waxaan ku dhihi laa mid ha iloobin baabuurku waa inaad nalalka hore nalalka dambaa u shiddaa haddii kale shay ayaad gelaysaa mi waa mahadsan tahay isbatore okay adaa mudo maxaan kuu qabanaa sidaa laygu shub gaariga okay waye walaalay xaggee ugu baratay aniga siday kaa naqatay aniga sunil aniga soo lashmi miihi lashmi hay sunil maadiga ma keena sunil ayaa imaaday sunil waa ninkan fiiriya wiilkan anagoo dhan ayuuna inkirayaa sunil gabadhaa cayaarta gadaa muddo badan ayay ku sugaysay cayaarta laad ka daayda adiga ma waalantiin adinke mase aniga ayaa waalan ma aqan aniga qoftaan ilgeysa sunil ma ilowday rajistaan lowdiin markaad heesta isla qaadaysa ha hadda waa inkiraysaa miya waa maxay heesta aad sheegaysiin war aniga qoftaan ma aqaan weligiina ma arkin anigana sunilna ma yidhaahdo magaciga aniga waxaa la yidhahdaa krishna ayaa la yidhahdaa maxaa ku hadlaysaan adinka mawaalantiin haddii aad sunil ahayn adiga gacantaada tusi oo aad magaciga ku qoratay bidixda ma ahan ee waa midigta iga raali ahaw
waxaan ogaaday sunilkayga inaadan ahayn adiga, maxaa yeelay sunilkayga madaxiisa wuu gooy karaa, laakiin gacanta magaceyga ku qoran lagama yaabo in uu tirtiro. Iga raali ahow, adigana khalad ayaan kaa galay. Iska kii cafi.
उसकी छनक गई चुनरी भी सर से तरक गई मेरी नजर उससे मिली तो उसकी नजर शर्मा के झुक गई छाझरिया waan ku baryaa laba daqiiqo isu way soo dhowdeen waqtigaani maxaa laakiin sidaan uu soo daaday adiga ayaan kuu soo ducaynayay sheekh baarkuulo xaggiisa ayaan jiray hay maxay uu soo ducaysay adiga farxad in aad ku noolaato adigana maxaa ku ducaysay adiga farxaddaas farxaddeeda maaha waan ka helay aad ayuu qanciyay hadalkaada hadiyadana kuu keenay waad mahadsan tahay markii aan soo laabto ayaan kaa guddoomiyaa hadirna waan baxaya aniga sunil soo bax waaya wax yar lakshmi jawaab bay waan baxaya aniga maa salaam bye bye ciao ninka maanta aan u socono tuug abuuha adduunka dhan waa laga ka saarayna suukiyah magacayaa labaatan soddon waa la qabaa laakiin magaciisa runta baba kalelo way haye iska jiraya mago lacagtan igu sabaal qaado daroogada baba kalelo toban kiilaan rabaa aniga iyo iyo beestadaadana kash wayaan ku dhahay kash horta kaa barti kaa badii ma maqashay aniga daroogadaada aad iyo aad baan uga helay inta aan ka gado runtii aad iyo aad ayuu ammaanay waxaana rabaa ganacsigaaga mid ka weyn inaan aniga aan ku bixi
warne oo ninkan balbeeriya xayawaan ayuu noqday wuxuu rabyaa inuu kaa bartay kaabadii sheekada la dhahay ugu rumey taasi kuu suurtageli mayso dembigan adiga ma lihid magaaladan ayaa iskale dembiga war magaaladan mala socotaa sideedaba inay lamid tahay baadiya magacu keliya ayay ka tahay magaalo dadka ku noolna xayawaan ayay lamid yihiin xayawaankana midka koosa ayuu dirayaa haddii aad rabtid nin heer sareenaad noqotid kan kaa koraya waa inaad qoort ka goysaa waryaa ninka qoorta aad ka goynaysa hoos u dhigaysa aniga mahay abshaxanka huu ilahal aniga mahay huwa huu war ilahad radigan kula hadlaya baaba kale loo qasab ma aha haddii aad rabtid in aad kor u kacdid inaad qof madaxa uga istaagtid war waa qasab haddii aynan ahayn bal kaali fahansiye haddii aad iga maskax fiicanta soo fadhiiso halkan imow ma arkaysaa waal rigo ha awjida anigoona gacantayda aana taabsin ayaan sare u kacay aan qof weyn noqonaya u firso haye ka waranaad rigadan soo rigadii hore kama dheera oqashay toobti arwaada caqlay loo cunugane waa ku kafi shuturur war ninkaanoo kaleetaa heer gaari karaan kule war hebe nin saan u caqli badan ayaa tahay balaaya ku aragtay maxaa ku daba kicii eygan xumo indhaa bakteer fiiri qaabkiisa soo egyahay warkin intaad daba socotid waxaan ku lahay waad tuugsanaysaa awaatadaa huwa baaba kale huwa maxaa naaqday ku dharbaxsha huwa baaba kalelo ha waawada huwadaasey oqashay toobti ragob iska dhiga maanta golaa gulaama haye abshaxanka huwa baaba kalelo aniga maad idilaysaa maxaad samayn kartaa hadal hadda maxaad samayn kartaa idil idharbax idharbax idil ho idharbax si fiican igarax igarax waryaa baaba gulaama waryaa tamarit heer inay gaartid waa gaaraysaa adiga wax rabtoo helaysaa feeri daroogadaa tamarit inaa heshid waa helaysaa laakiin cayaar waa inaad deeshaa ciyaara huwa haa cayaar ha gacmihiga fiiri gacmihii ayaa la rabaa gacmaha inaad ku dhufatid ha soo ku dhufo saanaad ugu dhufanaysaa ha hay dhaqso maxaad fiirinaysaa wararkaali ugu dhufo warnacasi xaggaha fiirinin aniga ayaa ka hor taagan anigina cayaar dhaqso wax yarto helaysaa ho ku dhufo gacmaha dharbax dhaqso war ku dhuf belaad ku aragtee maxaad la fiisan tahay igu dhufo dhaqso gacantayda dhalbax maxaad la baqaysaa dhaqso dhaqsati baaba kale warya macasi uma saanad rabtaa heer inaad ku gaarta habarteeda kataa ku gaari maysid cayurantow indhaha baktiile nalaamo saaba kaleoswarya adiga haddii aad isku dayday dhexdeeda inaad soo geshid ballan waxay waa in aan surka kaa gooyo mala socotaa warya cayaartan in ay anii ninka naga dhexayso golaa gulaama maxay sugaysaa anaa kugu dharbaxay markaan ha gacmaken gacmaha hesi ayorantiyo anaa ku dharbaxa aan ku dharbaxi maad gacmaha hoos aadinaysa ayorantiyo war baqgulaama macas saanan kaaga guulaystay war waxnaa ka baqin markaan tobankiinaan ku siinaya ha ken gacmaha aa waa ka guulaystay si fiican ayaan kaaga guulaystay ken ar balfiiri saanuu ku leh heer ayaan rabaa inaan gaaro balfiiri war gacmihii masaakiinta laysaxayna kuusu leh waryaa saan heer ku gaari maysidee orod bax gacmo dhaadheer intaa soo samaysatid anigii imow anigii toogso waxa rabtan ku siinaya jawaabankii ilaan rabaa ku leh nabata baaba kaleelo awatada huwa abkooga huwa ina gowraa gulaama uwa uwa dee dalabka gola gulaama maxaa ku fikiraysaa adigii kiriba kiriba ba uwa
waxaan rabaa babakalelo anoo dhibkii gaarin milkiga asleeyahay dhan midigteeda inaan ku maamulo kursigiisana inaan ku kaabaya abshixankiisa huwa babakalelo waad ku kaabaynaysaa waxbaha ka walwalin laakiin marka hore waa in aan kula xisaabtamaa daawaca oo adiga ku geysta iyo dhibic dhiig ah inta uu adiga kaa keeno dhan kursigiisana waad ku fariisanaysaa hantidiisoo dhanna adiga ayaa la wareegaya kiriba kiri kitaabba gratia huwa krishna gacanta xanuunaysa mudana gaala gulaamo taleefonkana lagaa dhex wacoya hoobu ku hadala oo mudane dhegtaana ku saara abshixanka huwa dhegta saar halloo ha waxaan ku hayaa alaab daraagiisa oo khaali ah shamee la heli karaa berito afar sac waa la heli karaa meeqa kiilo ay daroogada a haysid toban kiilo ayay dhan tahay daroogada aan ku hayo gaala gulaamo waa u baahanahay aad iyo aad iga qaad krishna taleefanka qofka igula hadlaya ma fahantay adiga haa waan fahmay yow ahay ii sheeg waa ninkii aan shalay la kulannay haye sida xunna aan uga soo laabannay laakiin ninkaas qorshihiisa ma fahmin aniga adiga meeshaasa aadin aniga ayaa aadayo ulajadadiisa dhanna soo ogaanayo krishna taleefan ma ahaankii hadda karafin ala dhahaa balen waaye macnaa balen qorshahanna adiga mardhowaa bilowday waa yartahay bebiyaa ka tahay laakiin aniga jilbaha awarteeda markiin fuulay awoodtadayda ma aragtay walaasheed aad daraagiis gadi jirtay waa ku soo duqoobi abshaxanka huwa krishna baaba kaleelo gacmahan aad soo jijibisi waxaan ku tusaa maalin iikoo awood leh oo anigana hankaa sara mari baaba kaleelo abuuladka huwa abshaxanka huwa ayurantiga huwa baaba kaleelo qaajaa kiriba kiri kitaabba gulaama soo galaysaa gulaama fadhiisaysaa qaajaa abuu aniga fadhi ma iyaala daroogada isi beesada markii keenaysid qaajaa abuu bacdiga darooga siyaysaa qaajaa abuu aniga marka hore daroogadaan qaataa gabacdi leen beesa dhiibaa qaajaa abuu naftirkeed beesadaa qaadataa gabacdi daroog dhiibay hadda qaajaa abuu darooga mugsiyayso beesadna xoo kaga qaadaysa dee gulaama khaja waa khayaanaysaa miya khaja adiga haddii forta tahay lakala forta leh joog warkaa dhigaysaa khaja afka kaa gelaysaa biljim kiriba dhufaysaa gelaysaya kulli ha khaja buwa bixisa irida waa furiisa firi awey ninkii hadda gurigaa soo galay ninkaas artay adiga tagsiga dhexdiisa borsadaad ayaa ku soo hilmaamta mowtahay borsa islaamada ayaa soo qaadtay waa tanaa firi iga dhigta maliya aniga waa tanaa maxaa usoo qaadata laakiin borsadan xalaali ma baadi waa maasintaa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 
suraysaa boorsada. Mă
fakka khajabo khatar wa kalelo qaja abu shaqalo wa fulis qaja abu daroogo nama dibin besno soo qaada baraada ali qaja abu laagtay idan ka qaadan maayo adiga iyo saaxiibada anto di fantos ko bashaala mi fant qaja ha abu umr dheer wa tuugaysa qaja abu ha khatar wa qaja abu walaalka umr dheer wa tuugti ee adigana cimrigaada balka waran wara fantos maxaa washigaysa walaalki aaysa ayaa aniga halkan waxaan u imid lacagta iyo daroogada naga soo dhacdeen inaan ka celiyo ben washigusa qajaabu qatar wa jog qajaabu absensat qajaa adiga camal gacan uma quuro ee lug ayaan kaaga shaqaynayaa lug mandar ya mama kelelo wayala da ahsanta kareeshna na waxa ugu balana ah inaan dunida ka hajiriya sagodan ambashkareyo aanin ragna khaya abaa walimit baba kelelo sar toosta ku fere walimit dafay madane haye malaka meed ku dayo sodontin iyahan majugtido
babkelelo sarta iska gan marjeegta laga dhabo intin waxaa dilaa doosi dif eering ma laga keenaa naga masuule babkelelo tuubada adduunka oo dhan sharci ayaa u degsan laakiin adiga sharcigaas waad ku xadgudubtay maxaa yeelay saaxiibkii lacagtiisii ayaad si xadgudub ah ku dhacday balse anigaa ka awood sarreeyo lacagtii iyo daroogadiiba intaan dhacay ayaan misna gurigaada kuugu soo celiyey waatan afiri daj babakalelo bal iyo oran xataysaanna lacagtan iyo daroogadan adiga ayaa iska leh laakiin qaadashadeeda waxay ku xiran tahay in aan hal ciyaar wada dheelno cayaar ah ha cayaartaasoo ah tii aad yaraantaada soo ciyaari jirtay babakalelo haddii adiga gulaysata ciyaartan daroogada iyo lacagtaba si sharaf le ayaan kugu wareejinayaa ha cabsanina ila dheel waayla gaftino babakalelo ya alloor anigaana kula gafin sida laysku dhigta anigaa ku baray kasii kada ninkan cayaartan laba qofood oo keliya ayaa loogu talagalay shaqo kuma leedin adinka soo istaag ka dheeraan adinka wariyada ka baxasoo istaag babakalelow hay babakalelow dhig dhaqso dhaqso tokadeeda waay iitaa gacmaa dhaqso ha baqin adigii dhaqso iitaa gacmaa tokadeeda waay fuleg xaaro weyn ma xabsati maba kugu dhifane kor bisan u tagay gacmaa hadday inib inib dhaqso babakalele maanta xaaladaada maskiinka tuugsaday xitaa way ka liidataa aad ayaad u tabar daran tahay adiga soma dhihin hadda kor horyaa haddii aad rabtid magacaada inuu meel dheer maro gacmana hadheer la subax waa inaad awood weyn yeelataa gacmana hadheer yeela soma dhihin maanta bal ka waran xaaladda adiga aad ku sugan tahay bal fiiri kor horyaa kor fiiri kiriba ma kiri kitaaba gola gulama saxanka hu awatilaahu ma arkaysaa maanta baashan waxaan ku siiyey inaad maskiinka tuugsada xitaa aad ka liigata baaba kalelow kirkahu yahooy adiga gabdhaha gabar ka koraysaa tahay lagugu dhawaan karo wax kula silma ma jiraan karishi sabax abshaxankahu horta maanta qalbigeegaan ku leeyahay huwaya huwe laakiin waxaa ka daran gabarto aan arkay haddii baarkayn ay ka heyso iska bula sharaaba feero kaligeeday ka daadaya nurso ya baa ku darsa yaab wilibe runtii horta abshaxankaahu intaan ku dhihin qof waxaad tahay maanta magaalada misalkeeda as joogin cawada laakiin baarka ma unuurihayse saaxiibkeega qaaliga ah karishna aa unuurihay labaatan qafsa ugu nuuri lahayd huwa huwa शीरीन के लिए बेचारा फरहाद दूध की नहर खोज सकता है तो क्या मैं आपके लिए ड्राइवर भी नहीं बन सकता बच के रही अच्छमिया मोरी 16 की उमरिया तोरी 16 की उमरिया तोरी भोली भाली तू है हिरनिया दुश्मन हजार लुटवा ढूंढे ला आपकी बेटी की शादी हो गई
और बड़े धूमधाम से होगी। आपकी शादी खराब नहीं होनी चाहिए। तेरे घर आके खबर करूं मैं, तेरे साथ खतरे में भी पड़ूं मैं, और तू पूछता है कौन हूं मैं? उनके कर्मों से हम बेघर हुए थे, आज तू भी तो वही कर रहा है। उनके सामने कमर मटकाऊं मैं, उनको बेहोश कराऊं मैं, और तू पूछता है कौन हूं मैं? अरे तू तो पीछे ही पड़ गई यार। पारा हिले, छपरा हिले, बलिया हिले, पटना हिले, हिले जो कमर हमार, ओ भोला बाबू हिले जो कमर हमार। चुम चना नन गुड़िया नाच, चुम चना नन गुड़िया नाच, सर मारती है आपने आपको उसका पिता कहते हुए। और तुम खबरदार, जो एक लफ्ज भी और कहा वो जैसे भी है मेरा सुहाग है। था और है के बीच, ये बूढ़े और जवान के बीच बहुत गड़बड़ है बाप। धीरे धीरे बोलना मेरे संग डोलना, आजा कर दिल को सोने चांदी से ना तोलना। Yeah.
मस्ती वाले रुको रुको मस्ती कर ले मेरा दिल बुक बुक मस्ती। टाइम नहीं मेरे पास सुनो मेरे यार बाबा बाबा करो मुझसे आंखें आंखें चार। ऐसी वैसी बातों से मैं नहीं फंसती मैं हूँ बड़ी वीआईपी नॉट सस्ती हर वक्त वक्त मुझ में रे मस्ती मस्ती मैं हूँ मस्त मस्त मस्ती रे मस्ती मस्ती हर वक्त वक्त मुझ में laakiin waxaan kuu sheegaa ma taqaanaa furuuryaano gudgudidka ma halowriya ku shumiya jirtana idaawaruuxaas ma jiraya warkaali marti ay tahay ku martiqaadiya arnaartan fiiriyo kufkeeda warkaali habeenka xalay tagee kata haddaa ka ha waxba ha qiilin waxa ku agtaagan soo nil maaha war intaa gaagamaya haddii kale hadalkayga maqal iskaro iyo laalamuun wa ana ku raacinaya anigi maa wax i gaarsiis ilaa hadda hal sir oo kaygaha ay kuu dhacay laakiin haddii aad mar dambe gabadhaan xaggeeda soo eegtid waxaad ogaataa nolosha inaan kaa faaruuqinayo adiga wiilkan maxaad u garaacday aniga iyo adigana maxaa naga dhexeeya ii sheeg jismiga aniga ayaa leh faruuryahana aniga ayay ugu yaaliin ciddaan doonana waa ugu raaxaynayaa aniga iyo adiga maxaa naga dhexeeyo ma ii sheegi kartaa aniga quruxdeedana qofkaaro ayaan ku soo jiidanayaa
adiga faarihi khaaska maxaa ku soo fariigeliye adiga hadii aad ahaa lahayd sunilkii aan jeclaa xaq ayaad u lahaa lahayd in aad idaafacdo laakiin adiga sunilkayga ma tihid maxaad ninkaan iga badbaadisay ma ii sheegi kartaa fadlan wejigaaga iga leexi ma arki karo aniga sunil maxaad igu sheegi laadahay in aad sunilkayga tahay mudane qof ayaa alaabtan igu kaa dhaafay intee dhig shatalinga hawshaadu sood ma ahayn qof inaad soo disho lacagtan qaado ninka karishna la dhahay qorigaaga inta xabadood ku jirto xabadkiisa ku soo dhammay wixii kalood u baahatana anigii weydiiyey aniga ayaa ku siinaya walaal shaqadaas inay fusho u qaado lakshmi khatar ayaan ku jira walaalay baabuurkayga fur gaarigii si khatar ayaan ku jira badbaadi ugu baya baara qira in aad tahay sunilkayga lakshmi haga dhaqaaqin waan ku baryaa gaarigii xil lakshmi lakshmi isigu walaalay lakshmi qira in aad tahay sunilkayga lakshmi lakshmi ilaahdal waan ku baryaa walaale lakshmi ilaahdal ii sheeg in aad tahay sunilkayga waan ku baryaa ilaa taada barati joji gaariga lakshmi khatar ayaa ku jira war waan ku baryaa joji gaariga lakshmi lakshmi joji gaariga adiga joojigaariga balaartiga hadal aniga waa maxaysinaa lakshmi adiga
tartiib bal adiga sunilkayga ma tahay maya oo haa ma hay aniga sunilkaadi ay wax arag hadeer lakshmi lakshmi adiga ma waanta lakshmi waa maxay waligaa ku kacay lakshmi जानना चाहते हैं बंदर कितना ही बूढ़ा हो जाए गुलाटी मारना तो नहीं छोड़ता लक्ष्मी अरिंतन खियाने यम अहें जहल दर्तिस नौमस में लेकिन हदी इहतियादी आंखों खियानी वक्त के आने के खियानी वह दुगे दादी के नफ्तर का वह न हसुस था मालिन ची इसको कहने दें बेसी एंडियार द अंसो कहने ही सुनील आई
diyaaradda meeshay ku degi lahayd waa soo dhowdaayee iska ilaali. Laakiin diyaaraddeennu meeshan kuma degi kartee. Waan ogahay, laakiin waa inaad amarkayga qaadataa. Meeshan dejinteeda khatar ayay noo keeni kartaa. Waa ogahay, ee deji diyaaradda. Okay. Nail keen ah oo aanan sidaas u garanayna taliya ayaa igu amray inaan dejiyo diyaaradda. Ku deji meeshaas hortaada. sidaas darteed diyaaraddii markii aan dejiyeyna waxaan arkay baabuur fara badan ee usayaacayso. Markaas ayaan ogaaday diyaaradda alaabka turbaan ah inay saaran tahay. Markii aan ka doodmaagay arrintaasna, kabtankii diyaaraddii la sarnaa ayaaba feer xun ugu dhiftay. sonaaxayna waxaan arkay kabtankii diyaaraddii ila saarnaa oo boorso la cararay ayaa diyaaraddii soo kormaagay. Isagii ayaan ku bilaabay si uusan isagana ugu guulaysan falka uu markaas fulinayay. Wuxuuna rabay dembi aan lahayn inuu dusha iga saaro. Ninkii intii aan falka koodayna xabad ayaa lagu dhiftay. markii aan sidaas fiirayna waxaan arkay nin labisan oo gaari cad sii saaran. intii aan ninkii eegayna ciidamo fara badan ayaa igu soo yaacay. anigana markaas waa la qabtay. wax walba aan sheegana waa laga rumaysan waayey. sidii la wadayna jeelka ayaa la geeyey. waxaana laygu xukumay 7 sano oo xarig ah sababtoo ah aniga ma haysan wax caddayn ah oo sheegaya inaanan anigu ahayn nin dembiile ah. sidaas ayaana xabsiga laygu geeyey. jeelka dhexdiisa ayaa waxaa loogu yidhi waxaa ku yimid nin sharciga ilaalinayo. soo dhawo sunil soo dhawo. magaciiga waxaa la yidhaahdaa gaashaan la wareer gooyey. waxaana doonayaa inaad anigii raacdo bal ka waran. sunil, waxbaha cabsan adiga. anigii marnaba lagama yaabay inaan ku geeyo meel aad ku dhimanaysid. iidaada qaar u sheeg. war dhimashada aad sheegaysid maxay tahay? dhimasho maxaa la yidhaahdaa? war aniga nolosha dhan ayaa ay urtima doonayo dunidan. war aniga ka waran noloshaada haddii aan ku jeclaysiiyo. ninkan waa caadadiisa waqtigii loo qabtay inuu ka soo hormaro. wasiir mahadbarow. maadiga? haa, waa aniga. gaashaan la wareer gooya ayay keenay faylkaada. faylkii markii aan fiirin waxay caddaatay in aad igu tahay inaan dembi lahayn. laakiin maxay ku taraysaa aniga haddaan ku yidhahdo dembi malayd? waayo dadka magaalada ku nool ma aaminayaan adig inaad tahay nin dembi la'aan ah. maantana bannaankan waxaan kuu keenay oo aan gaal shiraa kaaga soo bixiyey. dembigaa laguu soo ogay oo aad qaartiisa marteen lugna aada ku lahayn si aad iskaga tirtirtid. anigana waa ku xumahay dembiga aan lugaada ku lahayn ee dusha lagaa saaray. run ahaantii anigana dembigan ma kaa bixin karo. ee waxaa loo baahan yahay adiga inaad karti isticmaashid iyo aqli. adiga haddeer waxaa ku fikiraysaa sababta isxaankan oo dhan aan kuugu sameeyey. laakiin aniga isxaanku maana samayn. ee waxaan dhan waxaan samaynayaa inaan kaa dhigto fallaar. fallaartaasna waxaa doonayaa mallaay ishiisi inaan ku dhifto. il mallaay ah? haa, baddaanaad u jeedid. mallaayo badan ayaa ku nool.
malaaydaasna waxa ku jiro hal malaay oo malaaydaran eber ka dhigay marka waxaad doonayaa malaaygaas malaaygaasna maalinta adiga shabaqii soo gelisid oo gacantidii soo galo waxaan doonayaa inaad adiga falaartaada ku dishid ma ku fahmin weli macnahaaga aniga xaafadahani magaaladan aad u jeedid waa bambey dadkan waxay haystaan inay tahay magaalo baytul amaan ah laakiin waa magaalo bala ka dhacda dadka lagu laayo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan sidaan hore aan kuugu sheegay magaaladan wax xasilooni ah iyo ammaan kama jiro war dadkii walaalaha ahaa ayaa islaynaayo dadkii saaxiibada ahaa ayagana way isdilayaan dadkii shalax xoosho milaxa ahaa ayagana way isboobayaan dhibkaasoo dhanna waxa ka dambeeyo waddamakan diriiska annagana la ah oo waddankeenna fikradda qaldan ka aaminsan mana doonayaan waddankeenna inuu horumar gaaro sidaas darteed ayay dadkan ayaguna isku laynayaan magaalada gudaheeda maalin kasta foodooyina ay ka dhaco dhibaatadaasoo dhanna waxaa ka dambeeya dad waaweyn ee burcadaan runaantii waddankeenna indiya xasiloonidiisa wuxuu la degilayaa dad annaga nala dhashay ee waddankeenna ku nool waddamakan diriskana lana cilaaqaad la leh ninkaanad u jeedid waxaa la yidhahdaa goolaa waa nin inkaarta ku dhacday ilaa iyo haddeer wuxuuna ganacsadaa daroogada waxaa kuu soo haray ninkan baaba kaleelow ayaa la yidhahdaa asiguna waa nin weyn ee dembiile ah asigana daroogada uu ka ganacsadaa waxaa jir nin aabbihiisa ah waa kana tino anaasigii haa ninkan waan la socdaa waa ninka falkiisa gaal shiri lagu geeyey waana malaayg aan doonaya ishiisina fulaartaan ku dhifto waa ninkan calaa kulli xaal waryaana kugu daalanin qorshahanaga aan doonayna waxa weeye raggan burcadda ah sidii lagu soo qaban lahaa sidii lagu soo qaban lahaa haddii aan kuu sheegana waa hal wado waxaad noqonaysaa raggan sidii yihiin si la mid ah si kasta ha noqoto dad dil dhiigga sidii biyo u daaday waxaad ku qasban tahay saddexdaa nin sidaad u soo qaban lahayd ambaa darajadooda kale u lahan lahayd dembi kasta gal wax kastana aniga ay kula garab taagan laakiin hal mar ayaan doonayaa raggan sharac inaan laakiin aniga habartii iyo walaashii iyana waxba ha ka welwelin habarta iyo walaasha annaga ayaa kafaalo qaadnay adiga diyaarada ayaa ladna u raacaysaa mishaarkaagana aniga ayaa hooyadaada u geynaya waa difaantaan u malaynayaa hawshaan ilaa ay ka dhammaanayso qof kastoo ku taqaano waa inkiraysaa waalidna malayd walaalna malayd weliba jacaylkaada qalbigaada waa ka saaraysaa gacantaadana waa ka tirtiraysaa waayo waxaa tahay nin waddani ah waddankiisa dartiisana howl u qabanaayo haddii aad hawsha aad ku guulaysatana waxaa tahay nin carradan iyo dhulkan deen ku leh mudane waxaan ballan kaaga qaadayaa hooyadii dhashay xitaa haddii ay wejigayga soo istaagto inaan hilmaamo walaashii oon ifka uga jeclayna haddii ay xitaa siyaaraha walaaltinimada ila soo hor istaagto iyadana inaan ku daadiyo nin hooyadiis iyo walaashiis hilmaamayna jacayl agtiisa haba yaraatee wax uu ka yahay ma jirto ballan ayaan kaa qaaday hawshan inaan aniga fuliyo wax walbo iga soo gaarana diyaar ayaanu ahay kabiir iyo macallinkiisa ayaa tahay laakiin mid ayaan kuu sheegayaa burcaddaasoo dhan magacyadooda way beddesheen adigana suniil waa iska beddelaysaa saacaddan laga bilaabo waxaa tahay krishna nin aan magac hore la bixin waa inaad iska dhigtaa weliba meeshii aad qalin ka qaadan jirta waxaa ka qaadanaysaa qori howlgalkan magaciisana waxaa la odhanayaa krishna operation waa sidaas okay waxba kama qabo ukaadi saddexdan sawir ayaan la hadlayaa waryaa idinkana waxaad ogaataan in uu suniil magacii iska beddelay krishnana uu la baxay saacaddaas wixii ka bilowdana aan taakada taakada idiin soo saaray laxmi aniga si aan dembilaawo u noqdo suniil ayaan krishna u beddelay waddadaasna waxay ahayd waddada keliya ee ii bannaanayd markaas aan ku dhawaaqi karay maxaa yeelay aniga ma haysan wax caddayn ah oo sheegaya inaan ahay dembila'aan marka koowaad jacaylkaygii ayaa gacantayda laga baabi'iyey midda labaad anigoo nin maskiin ah iska ah ayaa waxaa laiga dhigay nin halaag ah oo dhiigi cad ah marka walaalay aniga noloshaydii waaba qarribantay ee ii sheeg adiga sababta aad noloshaada u qarribaysid maxay tahay waan ku baryayaa walaalay orda iskaga tag magaaladan noloshaadiina dib iskaga laabo sunil adiga gacantaada
jacaylkay ku qornaa waad ka tirtirtay. Adiga jacaylkaaga yaa qalbigayga ka tirtiraya oo adiga aa ku qortay? Sunil, aniga waan kula dhimanayaa, waana kula noolaanayaa. My name is Angel. Subah subah jab khidki khole, khole khole khole. Subah subah jab khidki khole, baju wali ladki haaye, haaye haaye haaye. सुबह सुबह जब खिड़की खोले बाजू वाली लड़की हाय मेरा बोले हेलो हाउ आर यू हाउ आर यू मेरा बोले हेलो हाउ आर यू. मैं तुम्हें मेरी बेटी को छोड़ने के लिए मुंह मांगी दौलत देने के लिए तैयार हूँ. नहीं चाहिए मुझे ऐसी जिंदगी जिसकी बुनियाद सोने और चांदी के सिक्कों पर रखी गई हो. जिंदगी एक गीत है इसे होठों पे सजा ले. गम हो या खुशी हो प्यार से गुनगुना ले. दौलत अपने आगे बड़े से बड़े सुरमा को घुटने टेकने पर मजबूर कर देती है. अरे कैसी माँ है आप जिसने अपने 8 साल के मासूम बच्चे को छोड़कर दौलत से प्यार रचा लिया. इश्क के भूत में अंधी हो गई थी पागल हो गई थी तभी तो तुम जैसे कंकाल से शादी कर ली मैंने. नींदे चुराए जो राते जगाए जो बोल बोल वो है क्या. भुट्टा मिर्ची वाला घर पर है? हाँ बोल रहा हूँ. चल बता आज का मिर्ची का भाव क्या है? अभी अभी तो पागल हो गया क्या? अभी उल्लू के पट्टे रात के 2 बजे मिर्ची का भाव पूछ रहा है. ये रॉक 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 रोल है ये गोल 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 दुनिया गोल है. प्यार से मिले जो यारो एक एक पल अनमोल है. जाने ना कल होंगे हम कहाँ. अरे आज लूट ले मस्तियाँ. यश को इमोशनली ब्लैकमेल करके उसे अपनी कंपनी में गाने के लिए मजबूर कर दो. ऑल कितने में बिका तू? क्या रोना जाने मुझे क्या हो गया. एक लड़की ने तेरा दिल लिया. अरे लगे चूना अब मेरा जिया. एक लड़की ने तेरा दिल लिया. क्या रोना जाने मुझे क्या हो गया. एक लड़की ने तेरा दिल लिया. लगे चूना अब मेरा जिया. एक लड़की ने तेरा दिल लिया. नींद गई ना मेरा चैन गया. मैं पापा पापा पा पागल हुआ. कैलाश नाथ और कल्पना मेरे डैडी को बर्बाद करना चाहते हैं लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा. ये क्या हुआ जाने क्या हुआ. रिमझिम ये सावन बरसे. बेचैन बेकरार दिल कब से मिलन को तरसे. होठों पे हंसी खिलौना जाने. ये मत भूलो बेटा तुम्हारा नाम कामयाबी है सक्सेस है यश है. सुबह सुबह जब खिड़की खोले बाजू वाली लड़की हाय दिल मेरा बोले हेलो हाउ आर यू. दिल मेरा बोले हेलो हाउ आर यू. आँख झुका के आँख मिलाए आँख मिला के जब शर्माए दिल मेरा बोले हेलो हाउ आर यू.
मिली और कदम जगमगाए, आंखें मिली और कदम जगमगाए। कोई कैसे मोहब्बत छुपाए, कोई कैसे मोहब्बत छुपाए, आंखें मिली और कदम जगमगाए, आंखें मिली और कदम जगमगाए। Taliyahay soo kumaanan dhihin qofna la kulmin adiga waxaa ka loolin taliyahay qoftan ku kalsoonow sida aniga uu kalsoontahay si lama daa idan kalsoonow qof sida aad u malaynaysaa qoftan waa qof aamin ah taliyahay kalsoonida ka dheeraanin gartay sunil sahari kumaanan dhihin hawlgalkan Krishna inta uu ka dhamaanay qof aad la kulmi kartid ma jirto laakiin maanta anigoonan ciidannimo kula hadlayn ayaa waxaan ku leeyahay hooyada la kulan
wax kale ku dhahay aysan jirin. Hooyadiya, hooyadii maxaa ku dhacay? Bilay sheegtali. Hooyada wax dhibaata ma qabto, laakiin hooyo hal cunug dunida ka haysato, haddii uu ka dheeryahay bal xaaladda isay noqonaysaa. Taas adig isweydii. Waa ilaahay, hadda ayaan soo fiirinayaa hooyadii. Yaa waay, yaa imaaday wiilkayga Sunil. Sunil adiga maayo imaaday? Yaa Sunil wiilkayga. Na maxaa tiri? Sunil ah, Sunil halkaan kuuma jooga. Sunil ayaa imaaday? Na adiga ma waalatay, mise anaa kuu malaynaya? Naseexo wiilkaaga halkaanmujeeta seexo kulee. Wiilkayga imaaday? Adiga ma fiiroodide seexo iyo hoy xitaa waxay ku hadlaysa ciyaalka maanta jira ma fiicne magooyaga wadmahan. Waa gabadhaadi raadaa hooyo, ninka i guursadina wiiligeyga ninkaas oo kale ma arkin. Waa nin aad wanaagsan, wixii aan roona wuu isiinayaa. Hooyo, mid kale ayaan kaa iloobay, waayo adiga ayeeye ayaad noqorabtaa. Walaalkaygana igu salaan. Wiilka aan dhali doono waxaan rabaa asiga inaan ku sameeyo. Una sheeg walaalkayga yuu ku cidlaynin, daawayntana si fiican u qaado hooyo. Walaalkayga mar dambe ayuu kaa tegin. मुझको बहुत सताए
वफा की मोहब्बत की मूरत है तू, तेरा धर्म सेवा है औरत है तू। वो दिन आ गया अब तू बनी है दुल्हन, मर के भी ये भाई तेरे नाज उठाएगा, हल मर उखलियान ila joogtid wiilkeyga, mar waa adigooga maqan aniga inaan dhinto si dhaqsi la igu soo laabo. Maya hooyo, sidaasaa dhihin, degdeg ayaan kugu imaanaya hooyo. Hooyo, isdeji adiga tartiib, waan ku soo laabanayaa hooyo. Dostiyo sehe, aaj bhi ye dil cheer ke dekho, mere mulk, mere desh ka naksha ab bhi chhapa milega is par. शाबाश शाका मेरे शेर दिल जले मुझे शाका का सर चाहिए दारा। उस शाम को शाका बनाया हम लोगों ने और आज वो हम लोगों की मौत बनके हमारे सर पे मंडरा रहा है। तो हिंदुस्तान की सरहद के पार भी शाका मशहूर होने लगा। हाँ, हम उन लड़कों को अपने कैंप में ट्रेनिंग देंगे ताकि वो चलते फिरते बम बन जाएं। किसी के इश्क में खुद को मिटा लूं, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता। किसी की याद में मैं उड़ा लूं, हो नहीं सकता। सब कहते रहे कि तुम आतंकवादी हो। हम आतंकवादी नहीं, हम बागी हैं। एक बात मैं अपने दिल में लिए, क्या जान
जाने कब से फिरता हूँ। अब तुम ही बता दो ये मुझको वो बात मैं तुमसे कैसे कहूँ। तेरे इन साथियों को मारूंगा मैं। एसपी, शाका को कोई जिंदा नहीं पकड़ सकता। शाका या तो मार सकता है या मर सकता है। बनाती हो तुम रेत के ये महल जिनको एक रोज खुद ही मिटाओगी तुम। आज कहती हो इस दिल जले से प्यार है तुम्हें, कल मेरा नाम तक भूल जाओगी तुम। meela odbi xigarta mala aniga ayaa ku raacay mahadahay rasadada ayaa qatar ku jirta war aniga boodiga arma baahani wax aadada milihi idigeesu hayadidi waluu qasbay in lagu raacay adeer adiga ma sidaas bay leedahay aabe aye maxaa ku dhahay gabadheeda iska ila hadal wixii rabaa aniga inay raacaan aniga ma doonaayo ay gaashaan le gabadheeda farxadeeda adiga ma ka soo horjeedaa maxaa dhahay aan ka xumahay aniga gabadhaada farxadeedan ma rabo wax inaan u dhimo laakiin waxaan information hadda ku helay tuugadii hadda ka hor adiga ku soo weerareen inay weli gadgad ku jiraan fursad ayay gaadayaan fursadaasna annaga waxaan doonaynaa inaan kor istaagno marka adiga hanugu diidin naga ogolow okay diyaar ayaanahay idhegeysi gabadheedii runaantii gaashaan la wareer goyay hadalka ku hadlayo dhan waa run waayo wax walba ayaa dhici karo anigana waddankayga iyo dadkayga intaan waxu qabanayo wax walba ayaa soo gaari karo laakiin aniga raalli kama ahe gabadheeda inuu dhibaato ku dhacdo hadalkeennana qaado gola maanta waad faraxsantahay waadna degdegsantahay ebel xagee u degdegaysaa ii sheeg kiriba kiriba taaba gola gulama afshaxankaahu haye bal warkaysii sheedambulo waa taqaan soo kararto ninkii la dhahay sheedambulo aramuta aan raadi ahay gola gulama afshaxankaahu sheedambulo ah ha ninkaas sheedambulo la dhahayo muddo ayaan ku dadaali san ola kulmi lahayn laakiin waa ina qabaysay waxaa iga hor istaagnay ninka la dhahaye baba kalilo laakiin sifuna kada asaba ma wacdi ba asaba diyaar u ah aniga ina si qabilo oo aan sheekaysano waa bixina waa u tageyna kiriba kirikitaaba ka waran ba arintan bac jug maho qaabilaantaas aniga dan weyn ayaa igu jirto babkalelo kuruskeel ku marko wara goola inaan tusno meeshaan oo keenta iyo krishna oo nool xakiis adag kuu sheego ama goomu ku jiri taftayka bannaanka waa baxoya ama goonaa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 a
سدح سنة كدب اديك واد يسوح حسسن جرتي
maanta waa kanaa waa ku imaaday ayay ii sheeg maxaan qabtaa hoola salaam waa iska dhaafi goolaha gudaama afanka soo dhawo mininka mininkaaga waa soo fadhi kursigaas igu fadhiiso hameeshata kaka guta gudile wariyaa wakti badan oo isku dayay ninka mashaakiinka xoolihiisa inaad taxdid laakiin waa ku suurtagali weyse waa ka xaq leeyahay xaq buu leeyahay ha marar badan waa isku dayay ninkan inaad dijo laakiin waa jeli weyse xaqaa ku qabtaataa gola gulama absaxanka hu aniga horta aad io aadan u jeclahay nin dhalinyaro oo karti leh waa ka guulaysati babagalela wiji gumays kursigan aada leh maya aniga kursigan xaq muulee kursigan waxaa xaq u leh saaxiibkeyga krishna waayo krishna haddiis ahaleen aniga babagalela uu ka wasiga sii lahay heerkan maanta aan taaganayna ma soo gaari laheen goolaa gulaamaana ma lay dhihi lahen aw krishna hadda waa ku waca krishna absaxanka huur
ninkeeda as lagu qoray naga wada turteen ku dhaartay hal mar hadii aan la kulmi lahaa ninka walaashii mustaqbalkeeda sidaan ka dhigay adduunka ayaan u urin lahaa का संघर्ष सजाए काला पानी भारतीय स्वतंत्रता के 50 वर्ष
wasiir mahadbarow gabadhaada nolosheeda waxaa lagu xiray ninka karan la dhahay inaad soo daysid haddii aad dan weysidna waxay dhihin wasiirka gabadhiisa ayaan dilaynaa war dila dhe weliba hilibkeeda cagaad u gooye anigana ma laga yaaba ninkaas inaan sii daayo waayo ninkaas waa nin dembiile ah aniga nin wasiir ayaan ahay maxaad rabtaa sharciga inaa aniga ku tunto war mala socota dembiilahaas inuu dilay krishna walaashiisa la dhalatay anigana ma xarabtaa marka gabadhii inaan badbaadiyo markaan badbaadi waaye krishna gabadhii la dhalatay war inta aad tagto waxaad tiraahdaa ninkaas wax soo daynaya male gabadha dilaadaa rabtaan mudanayaalii marweyn idaacad telefishinka maanta waxayna socodsiinaysaa wasiir mahadbaro gabadhiisa in la afduubtay boodhigaarka la socdina waa la dilay waxaa lagu haystaa wiilka la yidhaahdo karan karanna waa nin gacan ku dhiglaa booliska ayaa haystaan waana la xiray waxaana lagu xujeeyey wiilkaas haddii la soo deeyi waayey wasiirka gabadhiisana in la dilo gacan ku dhigli karan wuxuu caado u leeyahay gabdhaha markuu guursado inuu jirkooda ka ganacsado gabdho badan ayuu mustaqbalkooda ku cayaaray gabadha ugu dambeeya u guursaday magacan waxaa la yidhahdaa raadaa mustaqbalkeeda ayuu ku cayaarwaan isdishay wiilkayga sunil aaway gabadheed raada waa bayga dhimatay wiilkayga yaa ii keenaayo sunil wiilkaygiyo aday tuqmaa miid xaaladeeda wiilkeeda ayay u baahantahay
kola gulama way abshaanka u halo قولا قلما واي اولن كهو هو يا هو ثلاث كان اذن غو سودرو يا كريشنا مركا انت لا سودر ادا قوي gola gulama xutta xabsada hilba gelkahu halo gola darooga ma ka helaya waa helay meeqa kiilo rabtaa sidii horo kale 10 kiilo goormaad rabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan okay kiriba kiriba baata beri galab 10 ka saacad helay waa yahay waa yahu gola imow aniga oo ku sugaya zubi mi magasha waq makhnuya dadka aan dagil ahayn way soo dhoyeen waxa loo baahan yahay inaad yar garowdid goolana markii u boorsada furo xabad ayaa xabad ka gelinaysa inaan gugu ah ayo gola gulama kaliga ayaa u socotaay aw saaxibka krishna ma ka soo tagtay warka guntiisa ka hadal baasadan igu soo wal gola hore ayaan kugu sheegay
baba kale la noo khiyaano la yahay baba kale la ma hala baaga taa ku yaal manta ku baaya ogo baba kale la barakallahu wa huwa ma soo staa wixii ku soo gola gola scan ma afis marta gacanta ma soo staa inay ku soo gumeysato oo ku ilaar jirta oo ku tula waka ku jiha saxan ama saxan waare انت سوق المعاني ayaa iga lumay
khasaare fara badanna nolosheeda ayuu soo gaaray markii aan Sunil Krishna u beddelay magacayga. Waxa aan la kulmayna dunidan qof la kulantay ma jirto, bal haddaadiina tirkada ka fikir. Noloshii xabsiga miyay roonayd mase noloshaan oo adiga adigu kaliftay galshirayagii haddii aan ku jiri lahaa? Indhaxumada aan aniga haddii arkay iyo dhiiggan faraha badanee gacmaha aan la galay waxaasoo dhan adiga ayaa igu kalifay. Gacmahan aad u jeedid weligood doore xitaa dhiig kama keenin, adiguna waxaad ku kaliftay dhiigga bini'aadamka in ay ku farxashaan waxaasoo dhan adiga ayaa ku kalifay. Yaalokada aniga waxaan sameeyey, wax la soo koobi kara maaha aniga waxaan sameeyey. War xitaa daroogo aanan weligii gadin ayaa gadi, daroogadaas imis dad ayaa ku babaadiyay ogaan kara, cid ogaan karta ma jirto. War wax walboo dhaca sabab ayay ku dhaceen, laakiin tan aniga igu dhacday adiga ayaa u fal lahaa. Maalin ayaa waxaa dhacday walaashay in aniga hortiida ugu gacmagacmeeyo, ragga walaashay hortiida ku gacmagacmeynaya in aniga intaan qabto ayaan jijini karay, garbahoodana gadaal waan masii karay. Laakiin ballantii aan adinkeeda ka qaaday ayaa garbadoodii xirtay aniga. Wax walbo aan samaysan lahaana waxa aan u qabsi waa waxay tahay operationka iclana ee aad qortii geliseen aniga. War aniga walaashay ayaa hortiida isu disay, badbaadinteedana gacan waan ka geysa waayey. Gacmahaygii waxay noqdeen kuwa walaashay ay ku khasaarto. Hooyadii aniga markii ugu dambeysay waxaan ballan uga qaaday in aan u soo laabto, laakiin nasiib xumo waan u soo laabo waaye. War aniga hooyadii waxay jecleed in ay jilbahayga ku dhimato, haddii ay dhimatana maydkeedii oo horteeda la marsiinayo awood aan ku qaadan waaye. Waxaasoo dhan ka gudub jecelkayga nashmeen waxaa haysto ninka la yidhaahdo Shaydaan Buulo, wuxuuna igu xeeray 7 milyan oo lacag ah. Bal xaqiinka keenayaa lacagtaas aniga, yay tahay haddii siinayso? Aniga ayaa ku siinayo. Haddii aad umilaysid Shaydaan Buulo lacagtaa inuu kugu soo bedelay jecaylkaada, weli ma baran ninkaas? Waayo ninkaas waa jijiroole, mar walbana wuxuu leeyahay weji gooni ah oo kiisa horaan ahayn. Iskana ilaali ninkaas, waa mahadsan tahay. qiimaha uu leeyahayna ma taqaan, 7 milyan maxay tahay? Lakshmi madaxeeda 70 milyan xitaa waan kuu sii karaa, ballanteedi waan ka baxay, adigana ballantaada ka bax. Hadda intaan ku arkaya Lakshmi tus iyada ayaan u baahanay dhaqsi tus gabadhaas. daroogo ka ganacsahay xabsigaana la geeyey baylodkaas.
maayaadka waxaa lagu xukumay 7 sano oo xerig ah. Magaciisana waxaa la dhahay Sunil. Marka ninkaas Sunil la dhahay aan ku weydiina haddii aad taqaanid yuu Sunil sidan buulo shaqo filaas ku leeyahay. Maalmo kadib ayaa waxaa laga soo bixiyey Sunilkii gaalashida, waxaana loo bixiyey magacii Sunil waa dhintay. Krishna loo bixiyey sida aniga shirqoon lagu dhigo. Allora Sunil haddii ka saynin Krishna waa saqanno ishaq wax krishna la yiraahdo ma aqaan anigi wasiir mahad daro kullu sidna cindal daro asiga way asaa sunil adoy krishna kadigi todobada miina asaa kusoosi asiga shadambula way maqra laakiin halas amal kusoo adeegsada bullo aniga waad ogaatay waxaan ohodhan sirteedoodhana waad garatay laakiin weli ma aadan ogaan krishna in uu soo laba kacleeyo ninka cadowgiisa ah ilaa uu ka daalanaha isaga uusan daalin maantana waa tokayda aniga igu dhimatid maarabta sidan bullo goostiisi ayaan ku dhahay waayaaleysa tokayda wey hadda waxaa yeelay rasaas fara badan marka wiisku waxaa ka codsanayaa inuu si degdeg ah ugu soo gaaro sidan bullo waa runtaada aniga Sunil ayaan ahay krishna maahi waa runta wasiir mahadboro ayaa iga soo bixiyey gaal shiraha aniga Sunil aan waxaan krishna ula baxay si aan adigu kusoo gaaro kabacdina dembi la'aan aniga aan ku noqdo dembi aan lahayn ayaa dusha iga saartay waan sheytan bullo maalintii aniga walaashii gacantaada saaraysa ayaa igu habooneyd in aan adigana gacmaha kaa jijibiyo laakiin maalintaas aniga waan dabarnaa dabalkaas daraaddiis ayaad iga badbaadin laakiin maanta igama badbaadaysid igama badbaadaysid maanta waan ku risayaa hilibkaana xagada ayaan u jarayaa maanta kuma daynayo ortuurtaur khatar way ahaa iga qaban nagatak hubka dhiga saacaddaa laga bilaabana xabsi ayaa tiin dhig wareega hubka isbitoor aniga runta kuu sheegay isbitoor ma dhimi kartay isbitoor golama maalaydahu waanaadini golaa maxaa samaysa dhiga
isbitaal maxabad ugu dhufatay isbitaal halo saliga booliska waa isbitaal aan maxabad ayaa ku dhacday si dhaqsi aan ambalaas loogu soo diro ka soo gaaray isbitaal aan waa dhaawac degdeg ah loogu yimaada ninkan huwa dhaqsi dhaqsi aan la soo gaaro huwa krishna krishna maxaa suubay sawe annaga maxaa si loo lahay hadan oo saaxiibahan isbitaal aan inta ushiisaa karoon ya warsabaal ma tahay isbitaal iga soo xoriya krishna wejiganka afufa meedkan dartiisa haddii xiriirkayna saaxiibtinimo aad u goysi golaa gulaama ali dhaha aniga abshaanka hu waktigan laga bilaabana agteeda buliisaa ka tahay huwa baba huwa ba abshaan horta aniga buliis maahi laakiin waxaan ahay nin sharciga saaxiibkiis ah dembiilayaashana kirsantooda ayaan gacanta uga wadaa maanta laga bilaabana adiga dembiile ayaa tahay waadna xiran tahay ee sharciga isku dhiib goolaa waayo isbatoolojiita ayaad gacantaada ku disi iska qaad marada wariya inteeda wardaysa oo ku dhamaad naaswana tartiib aniga ma waalan gabadheedii laakiin waxaa la yaabanahay dadkan indiya degan ee aniga ii malay inaan ahay nin daacad ah oo weliba sharaf weyn leh laakiin ayaga ma oga miya inaan ahay nin abris ah oo hooska adeeganaya waxuu rabana samaysanayo wadhegeysi gabadheedii maanta wixii laga bilaabo dhudhumashada iska dhaaf waxaad ku noolaataa si xorriyad leh magaaladana meesha aad rabta aad ka mari kartaa waayo dadka cadowgayga ah dhan way rumaysteen adiga afduubkaada inuu run yahay anigana sidaas ayaan ku gaaray guushii aan lahaa cid dambe aan ka baqayaana ma jirto laakiin aabbe haddii ay ogaadaan afduubka anigna afduubay inuu been yahay soo ma ceebo weysta adiga yaa aabbo maalintaas maba dhacayso way dhacday waa arakana eyo ninka dadweynaha indiya daballadu haysto maxaad la aamustay maad hadashid hadal anigaya kor taagan wariyaa isbatoor si adag lagu hadal waad la socotaa anigana nani wasiir ah berina waxaa dhacaya doorashada war adiga doorasho lagu doortay iska dhaafe dadweynaha hortooda in xabad maasha lagaagu dhuftay ayuu waajibkaaga yahay gaashaan la wareer guyo maxay tahay sida u hadlaysid war ma asxaabtiidu ku soo biirtid nolo cusub ayaan kuu furayaaye maxaad nolo cusub furtaa adiga iyaba taad hadda halis ku sugan tahay biijintan ayaan kaga adeeganayaa baastar iyo windhaaxuun leh wareer ninka gadaala ka toginay hawaay
soo joogso adigu ma diidin amusa amusa dadweynuhu waxaan idin dalbayaa wasiir mahadboorow inuu hadda mikrofonkeenu ku soo dhawaado si aan ugu dhaarinno inuu waddanka wax u qabto maadaama la ii doortay ra'iisul wasaarenimo waxaan ku dhaaranayaa dalkayga iyo dadkaygaba inaan wax u qabto oon bulshadayda sinaan iyo cadaalad aan ku dhaqo taas waa ballan aniga aan qaaday aniga ayaa oofinay waajibaadkaas Ha